waxa wali qayb ka mid ah suuqyada waaweyn ee Soomaaliland xilligan laga dareemayaa marxaladda sicir barar ee bulshadu la daala dhacayso xilli ay ku guda jiraan bishii barakeysan ee Ramadaan isla markaana u badan yahay adeega ay baahi uga qabaan suuqa inay ka gataan. Waxaan hoos u dhac weyn ku yimid lacagta shilinka Soomaaliland halka kor u kacna ku yimid lacagta shilinka qalaad ee dollarka marka laga yimaado 24 saacadood ee laga soo gudbay sida ay noo sheegeen sarifliyaasha suuqa Hargeysa. Haddaba waxaan abaara 10 subaxnimo socdaal ku tagnay qayb ka mid ah suuqyada lacagta lagu kala sarifo ee magaalada Hargeysa. Dhaqdhaqaaqa suuqu ma ahayn mid yar, bulshaduna waxay ahaayeen kuwa si weyn ugu soo xoomaya goobaha lacagta lagu kala sarifo iyo sidoo kale xawaaladaha oo ay lacagta qalaad inta badan xiliyadan ay ka qaataan. Waxaan u suura gashay in goobta aan kula kulanno gudoomiyaha sarifliyaasha suuqa Hargeysa, isagoona erayo kooban ku cabbiray marxaladda sixirka iyo kala sarifka lacagta qalaad ee suuqyada Hargeysa maanta. Walaa arrintaas waa arrin jirta oo ay shalay bilaabeen, waana arrin muddaba la sugayo, laga baaraantigayo qorsheyda lagu jiray, sida ay horeba u sheegeen wasiirka maaliyadda iyo banku ay isla qaateen sidii sixir bararka wax looga qaban lahaa. Marka arrintii midhadhalkeedii baa shalay bilaabantay, waxaan rajaynaynaa inay shilinka Soomaaliya karaamadiisa iyo shariftiisa soo noqoto. Bankana aad baan ugu mahadnaqanaa hawsha uu ku jiro iyo wax ka qabashada sixir bararka. Waana arrin bilaabantay shalay toole. Wallaahi markiiba isbeddel baa yimid. Lacagtu waxay u baahnayd lacagtan culayska suuqa in laga qaado halkuu 9,500 shilinka ama 9,500 saaka wuxuu marayaa 9,000. Waxaanan filanaa insha Allah intaa in ka badan inay ka dhacdo sida qorshuhu yahay. Keliya kumaanan hakan goobtan, waxaan u sii gudubnay xarunta Baanka Dhexe ee Soomaaliland halkaasi oo nagu qaabilay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Doobaale, isaguna naga xog waramay howlgalladii ugu dambeeyay ku fooganayeen ee kula dagaalamayeen sixir bararka iyo hoos u dhigga sarifka lacagta qalaad ee dollarka. Waxaanu tilmaamay in suuqyada Hargeysa xilligan ay geliyeen dollar tiro badan si hoos loogu dhigo sarifka lacagta qalaad. Iyo inta ku taxaluqda sarifkaba in bankigu shalayto uu bilaabay sarif oo suuqa gelinayo oo in muddaanana laga sugayey ballanqaadyo horena aanu samaynay aniyo wasiirka maaliyaddu, maantana aanu shalaytana aanu bilownay, maantana aanu ku xijinay wadi doonana insha Allah maalin walba ilaa inta hoos ka dhacayo uu soconayo. Waan hawshaas waanu ku tala jirnaa, in badanna waanu u soo xamxamanaynay, hase yeeshee hawshu waxay bilaabantay shalayto. Maantana waanu ku xujinay saad adiguba soo aragteen, taas markaa waanu sii wadaynaa. Dadkana waxaan ugu sii bishaareynaynaa inaanay lacagtooda anay daadinine ay dadka iska baayacaan oo dadkan maartay warka intay u sheegaan iska qaadanaya ay wadaan. Annaguna waan wadaynaa insha Allah ilaa intuu Ilaahay ka qadaro waan wadaynaa ee awooddeeda ah. Waanan dadaalaynaa shacbigana waan u maqannahay markasta, heegan baanan u nahay. Wixii kale ee markaa ka soo baxa na weyn u wada joognay shacab. Haa, waxaan lacag baanu soo deynay sarifleyaashina waanu ka sarifnay, lacag badanna waanu ka xareynay, waanan wadaynaa. Marxaladan oo xilligan kusoo beegmaysa xilli bulshadu gashay bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa ahayd mid soo taxnayd isla markaana si weyn shacbigu bilihii laga soo gudbay ay ula daala dhacayeen. Mana jirto cid u maqan iyo ceel u qodan oo shacbigu xilligan ay ogsan karaan si ay uga gudbaan marxalada adag ee xilligan soo wajahday. Oo Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fifa TV, Caalamiga Soomaali Cable, magaalada Hargeysa.